ciidanka xugo dalka iyo daraawiis Jubaland oo iskaashanaya ayaa ku guuleystay maalmihii la soo dhaafay ee qawaarijta ka xoreeyaan deegaanka badan oo ka tirsan gobolka Jubada hoose iyadoo ay ku sii siqayaan kaabigana ay ku hayaan gobolka Jubada dhexe ciidamada oo maalmihii la soo dhaafay ku jira howlgalkii ugu culsaa ayaa ku guuleystay in qawaarijta ay ka xoreeyaan deegaanka Buule Haaji Habroole Miido iyo deegaanka kale ciidamada ayaa dhul nabad ka dhigay ugu yaraan 200 km oo cadugu si dhumaalaysa ku imaan jireen kuna dhibaatay jireen dadka shacabka ciidamada ayaa ku guuleysay in si buuxda isugu furaan wadooyinka isaga kala goosha Kismaayo Jannay Cabdalle Afmado ilaa Buule Haaji iyo Habroole oo dadka shacabka ay markii hore ku dhibayeen maadaama khawaarijtu ay minooyinka aasi jireen kuna baad jireen dadka shacabka geesiyaasha ciidanka xooga dalka ayaa caawiyay dadka shacabka ee deegaanada fogfog ay ugu tageen sidoo kale saraakiisha ciidanka hoggaaminaysa ayaa dadka shacabka ugu laabqaboojinaya in dib aysan uga laaban doonin taasi oo dadka shacabka ku dhiirigelinaysa inay dhistaan kaabayaashoodii nolosha oo markii hore khawaarijtu burburisay waxa dhulkoodka ku farxatay khawaarijtii ku dhumaalaysan jirtay deegaanada ay ciidamadu xoreeyeen maalmihii la soo dhaafay waxaana habqankooda iyo farxadkooda u gaaray deegaanada gobolka Jubada dhexe sidoo kalena waxa hadda socda howlgal u jeesay gobolkaasi maadaama argagixisada laga nadiifiyo gobolka Jubada hoose howlgalka markii ka bilowday labada jiho ee kala galbeedka iyo waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa u guuleystay sidii loo qorsheeyay sidii warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen saraakiisha hoggaaminaysay dhammaan deegaanada gobolka Jubada hoose ee maalmihii la soo dhaafay laga xoreeyay khawaarijta ayaa kuwa istaraatiijiya waxayna ciidanku isku fidiyeen guud ahaan dhulka xorta ee gobolka Jubada hoose howlgalka wado Jubaland iyo kooxaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan aaganka hore aad bay u mahadsan yihiin waynu ku mahadsan yihiin howlgallada iyo meelaha hor kale oo shiir qabanaya marka waa ugu hambalyeynaya waana soo dhoweynayaa insha allahu meelo kale oo cusubna waxaa rajaynaynaa weegakan iyadana in gacanta lagu dhigi doono marka waxaan leeyahay hambalyo dagaalku Soomaaliya oo dhan waajib bay ku tahay in dalka amnigiisa dib loo soo celiyo dadaalka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubaland labadaba iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wadaan in lagu guuleysan doono si wada jir ahna loo baxsan doono maleesiyaadka khawaarijta.